ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xalay lagu wareegay go'aanka hoynta madaxtooyada galmudug ee Cadaado halkaas oo muddooyinka u dambeeyay ay ku sugnaayeen kooxo milishiyad ah oo gacanta ku haya xarunta madaxtooyada galmudug ee Cadaado halgalkan lagu wareegay madaxtooyada galmudug ee Cadaado ayaa waxaa hoggaaminayay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybta deegaanka galmudug Cabdi Maxamuud Jaamac ayaduna ka qayb qaateen ciidanka kumaan doosta ee danab ee 12aad Abdullahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootol oo ah gudoomiyaha degmada Cadaado oo shirad ku qabtay erida madaxtooyada galmudug ayaa sheegay in ciidamada la wareegay madaxtooyada Cadaado ay yihiin kuwa ayagu ay ka codsadeen in la wareegaan madaxtooyada galmudug ee Cadaado meeshan waxa deganaa ciidamo milishiye beelada ha deganaa oo qaarna ay waardiyeen jireen qaarna si qaldan ay ugu jireen codsi markii aan u gudubinay ciidanka NISA ee dawladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lama antood marka codsiga ugu gudbinay waxa ka soo jawaabay oo aqbalay taliyaha nabad sugidda galmudug Cabdi Dheere odayaalka iyo maamulka degmada iyo mas'uuliyiinta heer galmudug oo dhamaan deegaankaana ayaa codsigaasi ka tagay inay madaxtooyada amnigeeda sugaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay la wareegaan ilaahay fadligiisa la galab ayay u hirgashay sidaad u jeedeen meeshii waatana maanta ciidamada NISA ayaa gacanta ku haya ee dowladda federaalka Soomaaliya wax dhibihiina kama dhicin wax israsaasayna kama dhicin wax ku dhintana ma jiraan wax ku dhaawacmana ma jiraan waxaanu hadda aan ka maqlay cadaa xamar la iga soo sheegay inay leeyihiin dagaal ama ka dhacay ama dagaal hadda cadaa ka socda ama dagaal looga baqay inuu ka dhaco meeshan cadaa amnigoodu horena waa usugnaa haddana waa sugan yahay ciidamada meeshan ka tagana qof walba dantiisii qabsaday ciidanka dowladana gacanta ku haya waxaan kaloo maqlay dad meelaha qaar ka hadlaya sida gaalkacyo kale oo leh ciidanka dawladda ayaa wuxuu weeraray madaxtooyada ciidanka dawladdu ma weerarin ciidanka dawladda anagaa codsiga u geynay anagaa ka mas'uula madaxtooyadan waxay ahayd madaxtooyadii galmudug sidaan wada ogsoonahay madaxtooyadii galmudug ay ahayd ha ahaatee maalintii galmudug ay ka guureysay meeshan ayagoon cidna uga tegin ayagoon qof mas-uuliyada uga tegin ayadoo albaabyadu furan yihiin ayay bannaanka uga baxeen annagaa isku nimid annagaa ka bacdi inta hay'ad celinay ciidan gudaha ku jiray aan intaas aan lahayn ku jira oon ka warqabnay ciidamo kale oo hab qabiil iskaga abaabulna waa iska soo galeen wixii oo dhanba markii shalay taliyaha uu amarka ka baxshay dadkooda watay qof walba qofkii wiilkiisii ninka aabihiisa ka watay meeshan waxaan marka nasiib daraa in la yiraahdo ciidamadii dowladda madaxtooyada qabsaday ciidamada dowladda madaxtooyada ma qabsan anay gudoomiyaha degmada Cadaadaan ahay amarka maamulka degmada ka soo baxay amarka odayaalka ka soo baxay amarka mas-uuliyiinta kale heer galmuduga deegaankan ku sugan ka soo baxay ee ciidamadaani meesha ku yimaadeen annagaana ku og inay deegaanka inay amniga sugaanna annagaa ku og amniga Cadaadoodna cidna lagala gorgortami maayo qof lagala gorgortamayaahi ma jirto ummad baa ku nool ummad baa degan annagaa u mas-uula annaga mas-uuliyaddana loo dhiibtay wixii u danaya waxaan u danaynaa annaga kala naqaana qof mas-uuliyaddii ummadaana u igmatay iyo xilkii loo igmaday iyo dadka ka hadlaya gaalkacyo mas-uuliyaddii galmudug u dhiibatay meelaha ku sheegeen shirkan shiraad uu qabtay gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa ku soo beegmiyay xilli mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen ciidamada daraawiista oo ku sugnay xarunta madaxtooyada galmudug ee Cadaado